جئت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا يا باغي الخير هذا شهر مكرمة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وحلقتنا أفراد يعني أغاها الليني أحكامة صومك أوليهي حلقتنا أفراد وحكم بالله إن شاء الله تعالى حكمتي صومك أولها حكمة شناد أي حلقتنا بالله إن شاء الله تعالى حكمة الشناد أو صومك اللوتشي ذي حكمة تعبدية أو قرصون وأنا أقول واجران حكم أنا أقول أو قرصون ويجران لكن وحى لا تدريبي علميا لو قاضي وحن أنك عن هدر عن شيء إنه معنا حكمة الشناد مركو وحي تهي صونك إن أوجبيه شهوة كلال كذا إن أوجبيه شهوة قفك الرجع أما دمرك شهوة ذو إن أوجبيه ويان حكمة إن الله صوم كجرت معنا صونك وحوجبينيا شهوة متى كلال كذا إلا الدائمة أو صونك قفك الدائما وحكو حصيليه قفك مسلم كأكتس وحكو حصيليه وكوه لياه توصران إنها وكلابه ميلا حرامته قبلها متى أجنبيات كنيس وكلابه أي متى وكه لياه صونك إنه كفوا هذا وحيالها محرمات كا إنه نفس الديسة لجي هذا معنا نفس الديسة إنه لجي هذا سيدا دراد هذا النبي صلى الله عليه وسلم ninka dhalinyarka wili aanan guursanin ee aanan awoodin in uu mataqaanay guursada aanan awoodin nabigu wuxuu kula dardaarmay sallallahu alayhi wasallam soon ayuu kula dardaarmay sida xadiiska Abdullah ibn Mas'ud laga wariyay Bukhari Muslimna ay soo saareen nabigu uu yiri Abdullah ibn Mas'ud uu yiri waxaynu ahayn nabiga la jirkiisa sallallahu alayhi wasallam annaga koox dhalinyaro ah oo aanan helin wax aan ku guursano markaasaa nabigu wuxuu nagu yiri sallallahu alayhi wasallam dhalinyaray qofkii awoodo qarashka guurka inuu iska bixiyo albaa baada laba lagu fasiraa qarashka guurka inuu iska bixiyo ama ma aha xagga ragatinimada iyo amaliyadii qofkii matana awoodo laakiin sida raajixa waxay tahay in laga wado qarashkii iyo wixii in laga wado tanna iyadana way soo galaysaa qofkii awoodo qarashkii inuu iska bixiyo ragatinimadii wixiina haya ha guursado nabiga sallallahu alayhi wasallam maxay la guurka isaga laabid badan aragtida ama indhaha isaga ayaa dhowrid badan oo mataana dhowrahaya farjiga qofka aanan awoodinna soon hal laazimo yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam soonka dhufaan ayuu u yahay qofka mataana Soomaali oo shahwadii mataana uu ka jibinaya soonka marka saameyntiisa oo shahwada inuu jibiyo saameynta noocaas oo ku leeyahay inuu shahwada jibiyahay waxaa dhici karta in saameyntaas aanan la helin bilowga maanta soontay bariyaad ku darsatay in shahwadaada ay sii kacda dhici karta laakiin waxa goorka mataana shahwadaas soo dhaceeda iyo jabitaankeeda la helayo waa maxay بعد مدة من الصيام مركز عبار حريري مالما أد حريري صونكي مركز أي شهوة جبدي أي إيمان يسمى معنا إني شهوة هذا وصول عضو سيد أويري حافظ بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في كتاب فتح الباري شرح صحيح البخاري وحكيري صومك وحو متانا بابئنا هيا جورك شهوديس أيو كهر تغير أرنكاس ولا إشكال سدوير وحال إشكال سدويري إن صومك وجبينا هيا شهوة وإشكالات فربنا بالوس أوروري محايا لو حال أكلت صومك إنه زيادة كولالكي كعنتي إنه سي زيادة وشهوة قفك يكسي بدته
ayaa dhici karta hasaati wuxuu arinkaasi markii shahwada ay kacayso arinkaas wuxuu dhacayaa marka soonka bilowdo bilowyadiisa macna soonka bilowyadiisa marka maanta soonto biri soonto shahwadaadu in si ziyada dhici karto uu macna laakiin da soonka aad daa'into aad istimraariye la timaado aad ka caada dhigato shahwadii way xashilaysaa marka qofka markuu lagu bari soomo waxna iska dareemayo yuusan isdeen xadiiska nabiga sawa nabiga wuxuu yiri soonka dhufaan buu u yahay mataqaanahay oo shahwadii uu jibinayaa soonka laazima dadka aanan guurka awoon saas uu yiri anna maanta iyo shalay iyo daraad iyo soomay wilina wax matana iskama aanan dareemin yuusan qofka isdeen marka la leeyahay soonka wuxuu taafiirinayaa oo jibinayaa shahwada qofka xaraaradeedii iyo kulaalkeedii uu jibinaa marka la leeyahay waa markuu cabaar daa'ima qofka macna cabaar markuu daa'imo sheekh kamid ah matana ladnada iftada matana sacuudiga wuxuu yiri isagana waxana loo sheegay in badan oo shabaabta kamid ah in ay badiyaan soonka shabaabta dhalinyarada oo qaangaarka oo aan wali guursan inay badiyaan soonka ayaa naloo sheegu yiri ومع ذلك يجوا صومية ما يسنكهن وحفظات الشهوة حقها أو شهوة إسلمت إن النقص وكيمد ما يسنكدريمي معنا اسكبت داي إن النقص شهوة وكيم ده وحيري شهوة كمزول ولي إن حوق بدنته سيك عيسى محاكينا يا مركز عرينكاس وحيري مركز صوابتك كانتي إنه قفك صانك أو صومي oo maalmo soomay in wax shahwadiisi isbedel oo ka dareemin oo hoos u dhac oo ka dareemin waxa keenayo wuxuu ku cileeyay waa laba sabab wuxuu yiri waa laba sabab waxa keenayo in shahwadiisi si ziyaad ee hoos u dhac oo san ku imaanin isagoo waliba maalmo soomayo laba sabab keeni karto yiri sababta koowaad wuxuu yiri shahwada xoog badnideeda ay ku xoog badan tahay ayaa keeni karta dhalinyarada qaar kamid ah shahwada dareenkooda kululba ayaga marka horeba oo dhinacaas aad bay ugu waalayiin waxa kala sababta labaad oo keeni karto wuxuu yiri waxa jira waxyaabo muqawiyaad oo shahwada xoojiyo waxaan shaki ku jirin uu yiri marka cunida waxyaalaha badan oo la cunayo iyo adcimada kala dugdugan cuntooyinka kala dugdugan iyo hilibka la cunayo iyo qudaarta la cunayo iyo waxa la midka ah waxyaalaha soo dhan inay yihiin waxyaalaha xoojiyo shahwada qofka doonaya marka inuu jibiyo shahwadiisa waxa laga rabaa oo uu ku helaya oo xadiiska nabiga ugu dhaboobahaya in uu cuntada yareeyo markuu afurayo suxuurtina cuntada uu yareeyo macna hadaad markaad afuraysid ba aad matqana maakil mutanawwica aad matqana aad ku afurto oo wili waxyaalaha borotiiniyadka leh ah hadaad ku afurto oo hadana suxuurtii wax kale oo ka sii daran hilib iyo aad cunto hadee وصانكي وحوى تأثير شهوات ذو كي لما كاسو يلمعنا وأنا حقيقة وتعليل آدي معان إلهي مطانا كأجرسي نكاس مقعيس حال إلى ابنه ابن جبرين بالله إلى مقعيس ساسو شيخ وخصوقات معنا حكمة اللي حاد وحاوي صانكي إنه يهي سكول أخلاقيات سويه قفك مؤمن كتب برنا وكتب برنا أنتو سومي هي أريما مطانا فربضا arrimahaas faraha badan waxa kamid ah nafsadiisi oo mataanay la jihaaday oo la dagaalamay iyo hawadiisi oo ka hor imaanayo iyo waswaaska shaydaanka oo mataana ka hor imaanayo waswaaska shaydaanka oo isaga mataana u muuqanays oo leeyahay saan samee muslimku markuu wuxuu noqonayaa wuxuu ku soo noqonayaa dulqaadka dabeecadiisi dulqaad buu yeelanayaa macna wuxuu barahayaa soonka muslimka kala dambeyn iyo indibaad inuu qofka la yimaado iyo nidaam ayuu barahayaa macna wuxuu ku tarbiyeynayaa amaanada maxaa yeelay maanta oo dhan soomantahay ilaahay un baa ku ogmaan cid kale ku og marka malaha laakiin hadaan wax cunin waxna caabin oo aad wixii muftiraadka iska ilaaliso amaanadii waad gudatay sida soonka ilaalintiisa lagaaga dalbahayo oo u ilaalisay amaanada kalena inaad u ilaaliso lagaaga rabo ayaad mataana ku tababaranaysaa ilaahay inuu arkahayo muraaqabaynayo wardeynayo
muuqaalkiisa iyo baadinkiisa waxa gudaha uu qarsan asay qalbigiisa iyo wax ka soo muuqanayo in ilaahay muraaqabaynayo ilaalinayo maxaa yeelay qofka sooman cid kale oo ilaalinayso oo ka warhayso ma jirto aan Allah ahayn subhanahu wa ta'ala idaafatan ila dhalika intaas waxa kale lagu sii daraa soonka inuu qofka u soo kordhinayo carab doorsani carabkiisa inuu doorsanaado maxaa yeelay qofka saa'imka wuxuu ka afaysanaya intuu sooman yahay afxumada iyo buuqa iyo inuu abaalmariyo oo matana u gudo qofkii caayino caay ugu gudo qofkaasi ku jaahilnimo sameeyay inuu abaal gudo taasoo qofka sooman ka afaysanaya sida daraadeed marka carabkiisa uu doorsanaanaya mar hadduu carabkiisa doorsanaanado marka waxa dhici karta inuu ku tadriibo oo uu ku tababarto oo hadhowdii hadii soonka laga baxan carabkiisa sidii uu ilaaliyaa dhici karta macna waxaana u daliil xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam Abu Hurayra uu wariyay Bukhari Muslim ay soo saareen nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam soonka waa gaashaan ee hadii maalinka uu sooman yahay xadkiina la gaaro yuusan afxumoonin yuusan buuqin hadii qof uu la caaytamo caayo ama uu la dagaalamo hayra aniga qof sooman baan ahay inuu faraha iga qaatay yiraahdo xadiiska marka waxa ku yimiday in la iska reebay afxumada buuqa hadallada aan fiicneen inuu qofka ku hadlo khafafka oo xadiiska ku soo aroorin waxa laga wadaa waa hadalka foosha xun khafafka bimaana jamaaca uu ku yimaado laakiin hadda afxumada laga wadaa laakiin jamaaca qofka la yimaado lagama wada macnaha soonkiisii wili waa u sii jiraahay maalinta soonkeeda waa ka buraya waan arki doonaa ama buuqa waxa laga wadaa dood waa dood jahligan waxa laga wadaa inaad samayso wax ma garatada ma taqaanaay kuwa aan waxba garanayn ficilladooda kale inaad la timaado caruurta kale inaad isaga dhaqanto qaabkooda inaad ku xadgudubto qof kale inaad ku xadgudubto hadal iyo ficil baad ugu xadgudubto xigmada toddobaad waxa weeyaan soonka loo jireeyay wuxuu mideynayaa soonka dadka muslimiinta dareemadooda ayuu mideynayaa waxa yeelay dhamaan la wada sooman yahay waxa loo wada sooman yahay manhaj tarbawi oo hal ah oo ilaahay uu nagu tarbiyeynaya waafaqid la waafaqay ayaa dhamaan dadku dhan u wada sooman yihiin laga soo bilaabo dhulalka meesha ugu fog ilaa laga soo gaaro meesha matana ugu soo sokays ki faqiirka aha ki xoolaha haystay ki cadaa ki madooba ki carabka aha ki ajamiga aha dhamaan waxay fartoon yihiin oo ay fartoomahayaan oo qaadanahayaan amarka Ilaahay subhanahu wa ta'ala intaas marka maxaa wada mideeyay waxa mideeyay dareenka iyo waajibaadka soonka gudashadooda ayaa wada mideeyay sidaas la mid ah sida dareenkooda ugu mideysan yahay mataqaanay soonka markay sooman yihiin ayaa waxa la rabaa inay dadka muslimiinta dareenkoodana ay sidaas oo kale u wada midoobaan soonka kaliimahana mar walba nabigana waa tuu noo sheegay sallallahu alayhi wasallam xadiiska saxiixa ah in dadka muslimiinta ay la mid yihiin dhismo oo kale dhismuhuna uu adkeynayo qaarkiis qaar kale dadka muslimiinta inay shucuurkooda sidaas u wada socdo oo dad mutamaasikiin oo is haysto oo iska naxa oo isu diirnaxo oo iska warhaya inay noqdaan axadiis kale saasay matqanay ay noo sheegaysaa soonka wuxuu qofka u kasbaaya oo u shaqeynaya caafimaad iyo xoog oo culimada tibi waxay sugeen soonka inuu leeyahay faa'iidooyin oo caafimaad ee fara badan waxa kamid ah faa'iidooyinkaas sunta ayuu jismiga ka baabi'inaya soonka muxuu baabi'inaya sunta jirka ku jirta ayuu ka baabi'inaya dheefshiidkana wuu u raaxaynaya adigu wax baad wax ku sii darayso wax ku sii daraysay dheefshiidkana wuu u raaxaynaya sokorta hoos buu u ridahaya qofka sokorta qabo dhiig karka cadaadiskii faa'iido u leeyahay oo dhiig karkii qofka hoos buu uga sii ridaya matana difaaca jirka wuu xoojinayaa iyo ma ila dhalik marka soonka waa caafimaad waa laga helaa waana sida ay sugeen taqaatiirta dibiga macnaha oo cilmiga matana dibiga aad iyo aad matana u bartay oo yaqaan cilmiga caafimaadka macnaha xadiis baa la sheegaa oo nabiga laga wariyay oo la yiraahdo suumu nabigu wuxuu yiraahdaa suumu tasihhu soomo waad caafimaadaysan xadiiskaas macna ahaan caafimaad waa ku jira sax laakiin xadiiska sanad ahaan waa u daciif matana qadiyadaasna looma daliilsan karo xadiiskaas u daliil lama dhigi karo laakiin bitajriba waxa lagu ogaaday in soonka caafimaad uu matana uu yahay oo caafimaad uu qofka sooman uu matana u kasbay
ودريميسا قفكي شلي شيلسكا أها وآدك بورنا ما أنت مركي صون ويمادو ما أنت صومو بري صومو بري ما صومو ودريميسا نقصي أكو إمارة حقا واسلمة يا معنا واسلمة يا marka waxyaalihii oo wasaqda ah oo dhan ba korkiisa ka baxay annagana waxaad moodaa inaan ba soonka ka sii cararayn intaas soonka fadaaishiisi iyo soom maxaa la yiraahdaa iyo xikmtiisa aan uga baxnay waxay noogu xigay insha Allah taala darajooyinka iyo heerarka uu kala leeyahay soonka iyo qaybaha uu kala baxo maraatib buu leeyahay soonka iska soomahan dadka sooman maraatibtaas ay soo galayaan qofka muxuu u soomayaa qofka muxuu u soomayaa هذه مرتبوين كاس درجوين كاس مدة عاد كجرته يا أخي السامع خوفك اللي سنة يو درجوين كاس مدة عاد كجرته آد السقوف فيري هدي أي مد وناكسن تهينه كلك درجوين كاس عن شيء قدرنا أو تأصان كهرارك وكلية هي هذا مد عن فعلا عاد كجرتنا كرح بحوم مد وناكسن إن أتكمل نقطة درجوين كاس درجات آد دكتو وعدتك كوسة في سنة أتكمل نقطة سكوت إن شاء الله تعالى. إمام أبو حامد الغزالي رحمه الله تعالى في كتابه إحياء علوم الدين كتاب كاس ويسجل ليه وقي بيه صانك وحوقي بيه سد حرار بوقي بيه سد درجة وحوقي بيه صوم العموم هي صوم الخصوص هي صوم خصوص الخصوص هو ذا فهمنا الله يبارك جزاكم الله خيرا مراتب الصوم مراتب الصيام وحقوقي بيه إمام الغزالي رحمه الله تعالى في كتابه إحياء علوم الدين وحقوقي بيه سدح درجة صوم العموم إي صوم الخصوص إي صوم خصوص الخصوص سدح دوقي بيه أولا صوم العموم محال قوضا صوم العموم محال قوضا إن علاشة يفرجك كعلسه وحيالها شهواتك يجعلهم بس هذا هو صوم العموم أضو أنا كسومن حبنها هي قلبي خوفك مرتبطا أصاحبك واد أركيسا إنه كسومي وحيالي مباحاتك أو أقلي شربك وحانا دعي كرتين كله محرمات وحيال إلهي وحرام تلمي مباحاتك وكسومها هيا كل عيا وحيال إلهي وحرام تلمي إنه فيريو وحي إلهي وفيرين تيدا كحرام تلمي إنه ضد حنطه إنه ضد اسكت ديره إنه بين شيء هذا البين إنه ما تغنى كهالله يوحي لم يده الدنبية بدنه أو ولو كبائر هو وين بين توا كبيرة من الكبائر حن توا كبيرة من الكبائر اسكت ضد كلا اسكت ديره كبيرة من الكبائر مع ذلك هو سومية هو صائم صومك وسومية مجيء مركه محل إلى قف كاسي صوم كيس صوم العموم اللي إلها معناها وحو مكسومي بس فرجي iyo caloosh wixii lagu ridi lahaa oo wax la cunay wax la cabaa iyo farjigi oo ah in uu ama xaaskiisa u tago ama xumaan kale oo sameeyo kaba sii daran intaas uu ka tagay laakiin xibnihi ma uusan ka soomin qofka noocaas waxa ma taqaanay soonkiisa la yiraahdaa sawmul umum dadka martabadaas u saaxiibka waxa looga baqayaa inay galaan xadiiskii nabiga sallallahu alayhi wa sallam إمام أحمد أو صاري أبي هريرة لجا وري حديث كاس إني صوهس جلان أي لوجا بقى يا دتك النوعس دتك على شيء يفرج مثلا يفرج مكسوما لكن أفكاري مثلا حبنا هذه كلام أي حرام تسكت حبط طلق سنين وحلوجا بقى يا دتك النوعس إني صوهس جلان حديث النبي صلى الله عليه وسلم أويلي رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش ورب قائم حظه من قيامه السهر النبي وحيد صلى الله عليه وسلم خف صوما بدنا نصيبك يدافت وسونك سكه لا يأتي جاجي أوم بس أنت حسن بوكيرة بس خف صلاة الليل أتاجن بدنا دافت فائدة وصلاة الليل كي سكه لا يأتي سجده سوجد بس كان واسك عدهي oo inuu qofka caloosha iyo fardi ka soomay wax kale uusan ka soonin gaajoon badilay ma infsuugiisa ajirka waa eber mabura xataa la isku haysta culimada qaar waxay leeyihiin dunuubta noocaas oo qiibada iyo xanta iyo soonka waa burisay leeyihiin
لكن بعض المذاهب أو مذهب كين الشافعي أو كم يديهاي ما براي لكن أجر كي كان نقصامه أجر كي بابين عيان ذنوبتاس هذا واحد أسومي اسمه وحي هذا بس مجع مصمم يهد مس أجر أديش ذي هذا مصمم كاهد صانكي ومسلمين سوا كابحي هذا أجر هلنا صانك وحبك ما أذن لي في معنا استقلال مرك الله وبركاته قفك مرك أيسن حبنيس السومين علوشيس إفرجي سكهر قفك أيسن حبنيس السومين علوشيس إفرجي سكهر إلهي دن كمالها سومكيس سبحانه وتعالى واحد دن أو كله مجرد إنه صامه إنه سنسومين الله أكتي سوا ويصوغ ميت معنا وحانو دي الحديث البخاري أبي هريرة رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه نبي صلى الله عليه وسلم قف كان كتجن هذا الكبان تاع أي بان تكو عمل فلدي يكون رقم هذا إلهي دنك ملهن قف كاسي إن أو كتجو عنديس عبديس عنديس هذا هو صوم العموم صوم الخصوص السجن وحويان على شيء فرجي جوا كلامت وسيدر يهي عرب كي يا مثلا في رمادي يا جعنتي يا لقتي يا مقلكي يا أرجي أيوم متغني أيو أيجنه حمانتي كعلينايا بمعنى ذلك عندي عبدين وكصوم هيا حبني سنوا إلى علينا هذا هو صوم الخصوص أسقوا في عين قفك النوع إسقنا وفي عين وقفك الحلحات كأتكم معه وحكى فضل بدن لكن صوم خصوص الخصوص محل ولا كاس كي هو لم يديه وحنوا ديري كي هو لم يديه وعلى شيء فرجي أو لجربه شهواتك جوارح دي أو لجربه دنبيدي أنت عصوها كي صوم الخصوص كان محو سيديريه قلبي يا أسيغان وحكى صوم هيا كان دم صوم الخصوص كم حلسي ديريه قلبي وحكى صوم هيا وجدوين كليته أيه فكرها إلهي كيف جينا يقف أيه وحي إلهي كصهر رب هم جيس إلى جدي سلام وكجوينا هيا بالكلية تندم بقى صوم خصوص الخصوص هذه أعلى مرتبة ودرجة قصة رئيسة قفك مسلم كأوهبون إن أوكد ذا الحقيقة جنتها إن شاء الله تعالى حلقة إن إنه وحكته أيام حكوسي بربار دونا صانك قيبها وكلبها هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا يا باغي الخير هذا شهر مكرمة